magaalada cadaado ayaa xalay kulamo ku yeeshay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi xildhibaano ah oo halkaasi gaaray maalmo ka hor kulamada oo ahaa kuwa xasaasi ah ayaa looga hadlay xaaladda galmudug iyo khilaafka u dhexeeya dawladda iyo maamulka galmudug oo waqti dheer ah soo jiitamayay wararka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta halkaasi ay ka qarxeen dagaalo u dhexeeya laba maleeshiya beelood kuwaas ay ka dhasheen khasaare iyo isku jiro dhimasho si dhaawac soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay xarunta boqorka Salmaan ee gargaarka iyo howlaha safarka aadamiga ayaa la sheegayaa inay gacan ka geysteen sidii ay 120 qaxooti Soomaali ah oo ay ku noolaayeen dalka Yemen dib loogu soo celin lahaa dalkooda hooyo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Cadaado asagoo safar dhulka ah kaga soo tagay magaalada Dhuusamareeb. Ra'iisul wasaare Khayre oo magaalada Cadaado kula hadlay dadweyne fara badan ku bogaadiyay madaxweyne Xaaf inuu bixiyay dulqaad kana shaqeeyay horumarka iyo dib u heshiisinta asagoo u mahadceliyay dadweynaha Cadaado iyo madaxweyne Xaaf uguna baaqay in galmudug ay ka dhacdo doorasho xor ah. Arunimadii hore ee saaka ayaa ahayd markii dagaalo u dhexeeyay laba maleeshiya beelood oo ka qarxay degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelaha Hoose. Maamulka gobolka Shabeelaha Hoose oo ka hadlay dagaaladaasi ayaa ugu baaqay dhinacyada dagaalamay in ay joojiyaan isla markaana aan la joogin xilligii si macno dara ah u daadan lahaa. Ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeelaha Dhexe kadibna markii ciidamada halkaasi ay ka sameeyeen howlgalo xariir ah. Wasaaradda Difaaca Uganda ayaa bilowday qorshaha ay ku qorsheynayso 1500 ay ka mid tahay ciidankii hore ee AMISOM ka soo qayb qaatay howlgalka Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo maamulka Soomaaliland ayaa maanta xukun ku riday gudoomiyihii garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ee maamulka Soomaaliland. Maxkamadda ayaa ku eedeysay gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ee maamulka Soomaaliland Maxamed Sadiiq Dame in uu aflagaadeeyay madaxweyne maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Guuldaradii ugu ballaarneed ayaa la sheegay inay soo gaartay ciidanka u daacadka sarkaalka howlgalka ah Marshaal Khaliif Xaftar ee dagaalka kula jiray dawladda dalkaasi ee qarad mudoona ay sheegtay ciidanka isbahaysiga ee dawladda sharciga ee Liibiya ay la shaqeynayaan shalay iyo qabsadihii ay qabsadeen dalkaasi. Safiir matala wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan Cumar Dahab ayaa la kulmay wafdi ka socda qaramada midoobay ugana waramay waxyaalaha xaaladda ka soo korodhay Suudaan. Qaramada midoobe ayaa sheegtay inay garab taagan tahay xaaladda Suudaan ee hadda ka taagan si xal loo gaaro labada dhinac. Saaka aroortii ayaa ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa ku soo qabqabatay dad badan degan deegaanka hoostaga Difal Qarbiya ee dalka Falastiin ayadoo dhalinyaro badan ku xirtay qaarna ay ku dhaawacday. Warbaahinta dalkaasi ayaa sheegtay inay ciidanka ammaanka fashiliyeen isku day lagu doonayo in lagu dilo madaxweyne Nicolas isla markaana lagala wareego talada dalkaasi. Sawir meed ee aabe iyo gabadhiisa laba jir ah ayaa laga helay webiga lagu magacaabo Rio Grande ee kala qaybiya labada waddan Mareykanka iyo Mexico ayaa saakay laga helay meedka. Xulka dalka Masar ayaa ka badiyay xulka dalka Congo Dimuqraadiya kana badiyay gruubyadana kana gudbay dhankaasi.
waxa wada ciyaaray xulka dalka Nigeria ayaa ka guuleystay xulka dalka Guinea kana badiyay una gudbay gruubyada